wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka galmudug ayaa shir wada tashi ah oo ay ka qayb galeen culimada caasimada oo ay hogaaminaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta, ururka haweenka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaanba qaybaha kale ee bulshada ku qabatay magaalada dhuusamareeb. Waxaana shirkan looga arrinsaday sidii kor loogu qaadi lahaa doorka haweenka ee ka qaybgalkooda dib u heshiisiinta dalka iyo ka qaybgalkooda horumarinta bulshada, gaar ahaan sugidda amniga. culimada odayaasha dhaqanka iyo haweenka ka hadlay shirkan ayaa tusaaleeyey sida haweenku ay uga muuqdaan dhinac walba oo horumarinta waddanka ah, iyagoo ku baaqay in kor loo sii qaado awoodsiintooda lagana faa'iidaysto cududdooda oo tiro muhiima ka ah bulshada Soomaaliyeed. xagga bulshada waxaa la yidhaahdaa bulsho ma jirayso haddaan haweeni jirin, bulsho ma jirayso. ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlay dadka islaamka ah, markii ragga la xusay oo la sheegay ayagana waa la sheegay. ilaahay markuu leeyahay walmu'minuuna walmu'minaat bacduhum awliyaau bacdi, marka la leeyahay ragga iyo dumarku labadaba iyadoo muumin laga cabiray, yaa ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qaybo qaybta kamila ayay waxay u tahay kuwo isgargaarsada oo iskaalmaysta oo isgarabsada. nin rag wuxuu sidiisaba fagaaro wuxuu ku tagaa waa dumarka, wuxuu rag kula shiraa waa dumarka, wuxuu wax ku bixiyaahu waa dumarka, wax kale maba ahanba. nin sidiisaba aan guri lahayn oo meel lahaynuna oon reer lahayn oo islaamo iska dambayn fagaarana ma tago mana ku dhaqmo, hadduu tagana sharaf kale ma yimaado. horta dumarku siyaas bay yihiin, sharaftooduna siyaas bay tahay, dib u heshiisiintana waqtiga jiraba ayagaaba hadda waxaan ku ognahay annaga waxaana dadka nabadoonnada la yidhaahdo waxa dumarku ku aadan yihiin iyo waxa ay qabtaan iyo waxay hagaajiyaan iyo waxay dadka u sheegaan ayaan naqaanaa. kuwo qayr badan oo boqolkiiba boqol qayr badan baa ku jira, kuwa ummadda sida raggu kuwa qayr badan ugu jiraan, kuwa qayr daran ugu jiraan, dumarkan waa ugu jiraan. siyaasadda macnaha gabdhaha waxaa bannaanka soo saara oo siyaasadda u raadinayaana taas ayaa sabab u ah oo gabdhihii hadday shaqo doon yihiin oo sheex karinayaan oo caanihii gadayaan oo hilibkii qalayaan oo dhulkii xaaqayaan, iyadana waxay u arkeen inay xaafiisyada tegi karaan, siyaasadda meesha lagu gorfayana ay tegi karaan, masiirka dalkana ay wax ka hogaami karaan ayay isu arkeen. run ahaantiina waa ay arkeen inay wax qaban karaan waana ay tageen. waxaan isku ku fiicannahay in ragga iyo dumarku ay iskaashadaan oo gacmo wada jiray wax ku gooyaan la yiri aan lays maxay ahaytay lays garbino ceelka aan lays gurbo maadaama ay meesha naga wada gashay oo gurihii aan ka soo baxnay, duruufna ay naga keentay, diintuna aysan noo diidin inaan shaqayno. waxa waaye ragga inaysan ceelka nagu garbin, xoogga inta ay yartahay xooggana dheer yihiin aysan nagu garbin, waa waxa weeye waayo waxa aan ciilka ka qabnaa oo xooggaas ayna dheer yihiin naga badan yihiin waa waxaan la ciishoonaynaa. laakiin mar haddii culimmadiina garab taagan tahay oo ay leeyihiin waad socon kartiina socda oo ragu maxayta gabdhaha diinta u banaynaysa inay shaqeeyaan ka leexda ayna leeyihiin oo garabkaas aan haysano, alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay. agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka galmudug maxamed cali allaale oo shirkan si rasmiya u furay ayaa faahfaahiyey ujeedada loo qabtay shirkan ballaaran iyo sida wasaaraddu ay muhiimadda u siinayso shaqadan oo uu sheegay inay qayb ka tahay howlaha wasaaraddu u xilsaaran tahay. mawduuca maanta aan isugu nimid waa mawduuc ka mid a shaqo wasaaraddu ay mandatekeedii ah oo ay leedahay. shaqadaana waxay ku saabsan tahay haweenku inay ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. maadaama aan dad islaama nahay waxaa waajib nagu ah annagoo diintayada ilaalinayna wixii camaliyaad ah ee quseeya noloshayada bini aadan in wax diinta waafaqsan ay noqdaan. haddii ilaahay yidhaahdo annaguna aan isla garanno haddii ay odayaashii dhaqanka tahay iyo hadday dhallinyaradii tahay iyo hadday haweenkii yihiin wixii sharciga islaamku uu ka qabana haddii ilaahay yidhaahdo culimmadii waa noo joogtaa iyo wasaaraddii diinta iyo awqaafta iyagaa noo astayn doona haddii ilaahay yidhaahdo. ma aha wax la goynayo oo sharci ah, laakiin annaga maadaamaan dad islaama nahay
ورمحان نقوها بون علماء محان نقر ريبايسان ونوشيه قيسان وضياشو محاد سواء أركي جرتين قبضوه محاي إذن لطهي إناد كقالي كرتان نبضه دوت فرم بارن إن شاء الله وكريم سمعين إنا عبد الله ورسم رب لور باهين تقرنكا بلسم رب